السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل ورق سلا أصحابي ميل كستون نقدا ورسان كسر هذا برنامج كيني لباد وبرنامج كي قلب نمو ما أنت وثلاثة تاريخ ذروة أفر يلباتك بشهر فبراير سنة كلا بكوني الحياة لباتن قضبة برنامج كان يذكوها يوحاكم الدغندورة قنتال كشينها أوسية إيران loogu talagalay in nagta looga saaro maraakiibta Mareykanka ee xeebaha ku sugan ayaa la sheegay mar kale Shiinuhu inuu geyn doono Iiraan qayb kale oo kamid ah gantaalahaas walaaca Mareykanka ay ku hayaan gantaalaha cusub ee Shiinaha ee loogu talagalay ciidamada badda waxa soo kale arinaya markabkii weynaa ee Mareykanka ee ku sii jeeday bariga dhexe oo la sheegay inuu hadda ku sugan yahay jasiirad ku taala dalka Giriiga ciidamada Iiraan oo saakay dhoolatus la yaab leh iyo wacdaro cajiib ah ka dhigay dhanka koonfureed ee dalkaas gaar ahaan dhanka xigta khaliijka iyo xeebaha haddaba maxay ku arkeen halka kooxihii wariyaasha ahaa ee la kulmay ciidanka dhoolatuska sameynayay ujeedaduse maxay ahayd dhoolatus miyay ahayd mise hawl kale ayay Iiraan ka qabanaysay halka qaybta dambana waxaan idinku hayaa roobab lixaad leh oo ka da'ay Gaza oo mar kale sababay in qaar kamida teendooyinkii dadka ay ku noolaayeen ay biyuhu qarqiyeen qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad barnaamijka galabnimo maanta ku faaqidi doonaa haddaba ugu horeyn waxaynu ku bilaabaynaa markabka ugu weyn caalamka ee diyaaradaha xambaara ee Mareykanku leeyahay oo ku sii jeeday bariga dhexe ayaa hadda wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan inuu soo gaaray xalay jasiirad ku taala dalka Giriiga iyadoo la sheegay maalin kaliya safarkiisa inay uga harsan tahay inuu tago mantiqada gobolka bariga dhexe haddaba wararkii ugu dambeeyay markabkan laga qoray ayaanu galaynaa telefishinka Al-Carabiya ayaa wuxuu sheegay markabka ugu weyn ee qaada diyaaradaha caalamka ayaa ku sugan saldhig Mareykanka uu ku leeyahay jasiirad la yiraahdo Crete oo ku taala dalka Giriiga ku taala haddaba markabkan ayaa la sheegay inuu soo gaaray halka markabkan oo lagu magacaabo Gerald R. Ford ayaa waxaa la sheegay inuu ku sugan yahay saldhigga ciidamada Mareykanku ay halka ku leeyihiin waxaana la sheegay markabkan inay markaa saaran yihiin diyaarado iyo ciidan iyo qalab kala duwan waxa soo kale la socda maraakiib kale oo iyaguna waardiyeynaya markabkaas oo la sheegay inuu ku wajahan yahay mantiqada bariga dhexe markabka wuxuu soo gaaray Giriiga iyo Turkiguna waa daris Turkiga iyo Ciraaq waa daris Turkiga iyo Suuriya waa daris waxaas adiga waa mantiqadii uu joogaa caadiyan laakiin inuu sii dhawaado ayuu rabaa markabkan sheekadiisu soo baxday ayaa waxaa la isku beegayaa in Shiinuhu qaybtii kale ee gantaalaha uu geynayo Iiraan gantaalahan waxaa la leeyahay qayb horaa jirtayba oo Iiraan loo geeyay waa Iiraan alaabta ay hadda ku dagaalami doonto oo ay Mareykanka leedahay soo soco waxa naga qaadayso male waa midda ay leeyihiin ayatullaahiga iyo maraakiibtaada waa quusinayna ay leeyihiin waa gantaalaha Shiinuhu sameeyay ee ugaarsadaha maraakiibta la yiraahdo waa gantaalkii hore ma alaab kale oo waxa jirtay oo Sayaad G3 la yiraahdo oo maalmahan oo dhan jasiiro ka hadlaysay mid kale yimid hadda oo Chinese ku geeyay leeyahay oo asaguna maraakiibtaas oo ugaarsanaya leeyahay marka gantaalahaas qayb kale oo kamid ah hadda waxaa la sheegay heshiiskooda in loo dhameystirayo Iiraan oo loo rarayo haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekadan iyana la qoray saaka Al Jazeera ayaa qortay waxay leedahay waxaa soo dhawaaday xilligii ay gacanta ku dhigi lahaayeen sawaariiqda Shiinaha ee aadka u degdega codkoodana ka dheereeya oo kamid ah hubka casriga ah ee horumarsan ee caalamka haddaba Iiraaniyiinta waxaa la sheegay mas'uuliyiin ka tirsan inay markaa sheegeen in iskaashiga u dhaxeeya dhinaca militariga Shiinaha iyo Tahraan uu markaa yahay mid aad u xoogan haddaba Iiraan waxaa la sheegay inay haddana heli doonto qaybo kale oo kamid ah heshiiskii ay hore u gaareen oo ay ku jiraan gantaalaha halista badan ee Shiinuhu sameeyo ee loogu talagalay ciidamada badda gantaalkan magaciisa waxaa la yiraahdaa CM302 waa gantaal toos ula falgalaya
maraakiibta ku sugan badda gudaheeda oo markaa si fudud uu ku gaari karo. waxaa sidoo kale heshiiskan qayb ka ah qaar kale oo ka mid ah gantaalaha difaaca hawada iyo qalab kale oo Shiinuhu uu siinayo Iiraan. hore markaa waa u ogeyn sheekada waa la soconaa aniga iyo asxaabtaydaba wixii aan soo helno halkan aan keenna waa qaybsanaa waan dhegaysanaa. sheekadan waa la soconin nin walba gantaalaha uu haysto halkaan u keenaa Iiraan uu soo siinaa. wuxuu rabaa gantaalkaas suu ula falgali karo shaqada socota inuu markaa meesha lagu soo bandhigo waxa qabadkiisa gantaalka in la arko. marka gantaalo kale hadda la soo wadaa CM 302 la yiraahdaa. alaabtan iyaduna waxa leeyahay badday ka xamaalataa markab iyo doon iyo wixii ay aragto nagay ku dhufanaysa. marka maraakiibtaas noocaasa ee hadda midkan soo socday weyn iyo alaabtaas ayuu Shiinuhu ugu talagalay mustaqbalka inuu maraakiibta Mareykanka kula dagaalo. marka dagaal foolka foola hadda maadaama halkan uu ka bilaabanayo oo sheekadu halkan ka sharaxan tahay Ruushkana halkaan uu keenayaa Shiinuhuna halkaan uu keenayaa. marka meeshaas marka xaaladdu maraysaa. marka xaalku wararkaas ayaa ugu dambeeyay soo kordhay. sheeko kale oo cajiib ah nidaamaya saakay ilaa duhurkii waxaa la hadlayay waxyaabo la yaab leh oo ay soo bandhigeen ciidamada dhulka ee Iiraan. badda iska dhaaf waxaan iska dhaaf ciidankii dhulka celcelisa maalmaan. marka waxaa la isweydiinaya dhulka xagee ku duulayaan. Mareykan dhulka maba jooge. Mareykan baddaasuu ku jiraa. haddii inta la aadana dowlado kale oo daris la ahaa jira. nimankan dhulka maxay rabaan? nimankan dhulka waxay rabaan leeyahay waxay shaki ka qabaan dowlado daris la Iiraan iyo Iiraan gudaheeda waxay tusinayaan in aan waxba laga sameyn karin. marka ciidankii dhulka ayaa waxay sameeyeen dhoolatus cajiib ah oo la yaab leh ay maanta sameeyeen. dhanka koonfurta ayay ka sameeyeen la leeyahay dowladaha khaliijka xaggooda ayay ka sameeyeen. sheekadaas marka dhoolatus marka dadaa shaki gelinaya oo hadda dadka wax falanqaynaya ka mid ah oo khabaraa waxay leeyihiin dhoolatusyadan waxbaa ku hoos jira. nin khabiir oo la yiraahdo Ilyas Al-Hanna oo generaal ah oo Lubnaani ah oo Al-Jazeera wareysanaysa waxaa la weydiiyay dhoolatusyadan soo noqonaa maxay ka wadaa Iiraan. maalin hor Hormuz ka samaysay maalin kale halkaan ka samaysay dhoolatuskan isdaba jooga ayay Ruushka sameeyeen maxay tahay. sideedaba wuxuu yiri dhoolatusku waxbaa lagu qariyaa oo fiirsada ninka hadalkiisu waa hadal muhiim ah waay. wuxuu yiri dhoolatuskan maanta ay sameeyeen gantaalahan la sheegayay rakibanayaan u dhahay. dhoolatus ciidanka dhulka ah uu badda xuduudaha ka sameynayo maxay tahay u dhahay. aqliga dhageysto aqliga fiiriyo dhahay. ciidanka dhulka maxaa ka galay dhanka badda xuduudaheeda maxaa ka galay. ciidanka dhulka ku eegay ciidanka baddana baddu ku kan cirku ku eegay. marka waxaa lagu leeyahay dhanka koonfureed ee shaati khaliiji ay ka sameeyeen ciidamada dhulka. macnaha xeebta dhanka khaliijka ee koonfurta ah ay ciidamada dhulka Iiraan ka sameeyeen dhoolatuska waxaa la ridaayay iskartaan boodboodaysa maana alaaba lagu rakibo dhaay dhulka loogu talagalay in maraakiibta nagta looga saaro iyo wixii soo maraya Hormuz oo dhan. dhulka ayay gantaalo meelo ku rakibanayaan u dhahay. marka waxaa lagu qarinaa boor lagu qarinaya dhoolatus taangi wax ridaya askari boodaya kuwa diyaarad ka soo boodaya kuwa sameynaya gab ilaa shaqo kala socoto yiri waxbaa lagu qariyaa dhoolatus sidiisaba waxbaa lagu hoos qariyaa. marka ninkaas waa nin aad cajiib waay. haddaba marka aan tuso wararkii ugu dambeeyay ee sheekada iyana laga qoray. haddaba warbixinadii ugu dambeeyay waxay sheegayaan telefishinka Al-Arabiya ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay telefishinka Iiraan ee rasmiga ah ayaa maanta Talaadaha wuxuu si rasmi ah u sheegay ciidamada dhulka ee taageersan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay tababar military ka sameeyeen dhanka xeebta koonfureed ee dalkaas waqti Mareykanka uu ku hanjabayo inuu weerari doono Iiraan. haddaba dhoolatuskan ayaa la sheegay inuu ahaa
mid cajiiba oo ay ka qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada dhulka oo halkaa ay ku soo bandhigeen. u fiirsada, ciidamada dhulka ayaa dhoolatus waxay ka sameeyeen dhanka xeebta. marka ninka generaalka warkiisa macquul uu ila noqday aniga, wuxuu leeyahay waxbaa meesha nimankan waxbay ku rakibanayeen meesha marka dhoolatusku ka dhacayana waa dhanka khaliijka wixii ka soo baxa maraakiiba waxay soo marayaan maranbiyoodka la yidhaha Hormuz, waa meesha istaraatiijiga ah. meeshaas marka xeebta iyo aageeda iyo nimankan wax ku habaysteena la leeyahay. dhoolatus marka cajiib ah ayay halkaa ka sameeyeen. waa tii shalay lalahaa Trump iyo ninkii abaanduulihiisi waa is haystaan uu Trump inkirayay oo abaanduuluhu lahaa sheekadan haddaan galno way nagu dheeraaneen ciidamadeena, sheekadu waa ku dheeraan doontaa, meeshan ma fududa. Maraykanka ninkii Trump lahaa waxaas waa been, nimankana waa soo qabanaynaa, laakiin maaragtay wadahadalladan fursad siinaynaa. taas marka hawshaas ayaduna halkaasay joogtaa. marka xaalku halkaasuu marayaa. wararkaasaa ugu waaweynaa. gantaalahan hadda shiinuhu geynaya la leeyahayna qayb kale dufcad kalaa horay loo geeyaa lagu leeyahay Iiraan. marka Iiraan waa cabaysan tahay, ruushkana waxbuu u geeyey, chinesku waxbuu u geeyey, iyaguna farsamo yaqaano aan caadi ahayn waaye. wuxuudaasi isku habaysteen nimanka. marka wixii tabara inay u run sheegto oo dan looga xoog badiyo maahane tabar darri mayso. Iiraan hadda waxaa layidhi aqwa, way ka awood badan tahay dagaalkii 12 maalmood ka hor marka laga hadlayo difaaceeda. dagaalkii 12 maalmood waxay isku tiirisay wixii iyadu ay sameysay difaaca cirka ah, kuwaasna waa laga adkaaday. laakiin hadda waxaa caawinaya chineska iyo ruushka oo gantaala iyo hub intaba u keenay. marka xaalku halkaasuu maraa. maraykanka laftirkiisu digdigtii hore waa yareeyaa la leeyahay. meesha wax badan inay ku cabaysan yihiin waa la sheegay, inkastoo qarash fara badanna maraakiibtan uu ku socdo. ninka Trump marka mowqifka uu qaadan doono ilaa hadda lama yaqaanaa le, laakiin wuxuu leeyahay wadahadallada fursadsiina. wadahadalladana khamiista soo socota ayay ka dhici doonaan Geneva. bal aan aragno wixii wararay arrimaha ka soo kordha. haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa roobab mahiigaana ayaa 4 barjiho isaga yimid magaalada Gaza ayay ku dayeen. waa la yaabay, biyahiyaa qaaday dadkii, teendhooyinkii, wixii oo dhan. bil Ramadaana lagu jiraa, dadku waa iska tabcaan, gargaarku waa iska yaryahay, sidii la rabay uma socdo. haddana waxaa ugu darsoomay qabowgii iyo roobkii iyo wixii ugu darsoomay. marka ilaahay dadka dhibaatada iyo mushkiladda ilaahay ka saar. waa imtixaanan yihiin reer Gaza, ilaahay oo imtixaanka ka saar. haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay, wakaaladda wararka Anadolu ayaa waxay leedahay iyadoo lagu jiro Ramadaan ayaa roobab waxay qarqiyeen teendhooyinka dadka barakacayaasha ee Gaza, waxaana sii kordhaya xaaladda dadkaasi ay ku nool yihiin oo dhibaatadu ay kusii xoogaysanayso. marka teendhooyinkii oo awalba baca ka samaysnaa wixii oo dhan roobkii qaaday, guryihii roobkii galay, dhibaata marka ka taagan halkaas. marka mushkilad weyn ka jirta. marka waa u ducaynaynaa, bil Ramadaana lagu jira, adinkuna u duceeya reer Gaza in ilaahay dhibaatada uu ka qaado. haddaba qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaanu maraynaa. waxaan idin xusuusinayaa mar kale channelkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2 inaan idinkugu soo gudbinay maanta oo Talaada qiso kale oo cusub oo cajiib ah. dadka qisooyinka jecel halkaas iyaguna ka heli doonaan. gareeya oo sheergareeya barnaamijka inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno asxaabay meel kastoo aad joogtaan. nabadgelyo.